taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgal kala duwan oo ay sameeyeen iyagoo hawlgalkii ugu dambeeyay habeenimada xalay ku soo qabtay Sheikh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne waxa saana saxafada u sheegay taliska hoggaanka guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle uu heliyo fayinka ciidamada booliska Soomaaliland kaashan sare Faisal Xiis iyagu ka warbixinayna waxay yiraahdeen sida ogtiin baa ciidanka booliisku wuxuu ku jiray hawlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalka. Hawlgalkii ugu dambeeyay ciidanka booliisku ay ka hawlgaleen xalay waxay ku soo qabteen Sheikh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhal nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay hawlgal ciidanka booliisku ay ku soo qabqabtay fuliyeen oo kan ka horreeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda fil looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leenahay falal qarankan kullid ah, sidaa darteed ciidankan booliisku wuxuu wadayaa hawlgalka cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan yahay ugu yimaadaan madaxa sare ee ciidanka booliska si aan wax u faasiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummadda iyo saaxiibgan iyo hantida ummadda. Saa la socoteen war saxaafadeedkii hore toddobaadkii hore ciidanka booliska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wadashaqeynta loo leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Soomaaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa meesha laga ubaalay ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awooddooda, baalista way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2019 waxay ciidanka booliisku hawlgal ku soo qabteen wadaadka layiraa Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala horyimid iska caabin xoogan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala horyimid dagaal xoogan. Yacni markii la qabanayay ciidanka booliska waxay kala horyimaadeen dagaal xoogan. Waxaa kaloo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas tafriidka sameynaysay. Wadaadkan oo hadda xidhan baalistiisa ay loo socoto waxaa hadhigiisa loo soo maray shufa sharciga waafaqsan, iyada waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana loo geyn doonaa haddii la yiraahdo. Ismaan Ahmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.